فرصاب قبلكم مرود الشيح جامع حاجي احمد عبدي ايام انت الله الله ورباه انت فرين ودري دمان شعبك قبلكم مرود الشيح تاسو ku saabsan munaasibada ciida sidii amaanka loo ilaashan lahaa dhanka kale waxa uu baaq u diray waalidinta ku nool magaalada Hargeysa sidii uu ilaalin lahaayeen ubadkooga isagoo arimaha ka hadlaya waxa uu yiri ka shaqeynaya amniga gudaha iyo dibadda kelmadda aan doonayo inaan gaarsiiyo dadweynaha waxay tahay waxay ku jirtaa munaasabadii ciida guriga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala naga aqbalo soonkeen soo soonay iyo camaashii wanaagsanayd ee xajka iyo ibaadada farabadnimada ee sameynay waxa loo baahan yahay guud ahaan dadweynuhu inuu ilaaliyo amniga oo lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada heeganka oo ah saacad walba oo dadweynuhu qof kasta meesha uu joogo uu nabadgelyada ilaaliyo oo caruurta la ilaaliyo runtii saxmad badan baa dhacda waqtiyada ciida dad badan baa soo baxa caruurta way luntaa in dadku ay caruurta ilaaliyaan waxaa kaloo aan doonayaa iyagana inaan halka fariin uga diro dhalinyarada oo runtii munaasabadaha ciidaha dibadaha u baxa oo shilal badan ay dhacaan oo marmar badda u dalxiis tago oo shilal ay ka dhacaan oo baabuurta ay shilal ka dhacaan in runtii la ilaaliyo nabadgelyada oo aan lagu khamaarin ee nafaha runtii qaaliga ilaahayna siiyey oo aynan ku bedelin bishii runtii raxmada iyo naxariista iyo dambidhaafka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu talagalay in sanadkiiba aynu mar soono oo runtii jaansi aada u wanaagsana oo laga yaabo dad badan oo sanadkii hore inala ciiday inaan sanadkan inala ciidin runtii inaynan ka dambaysiinin waxyaabo dhaqan xumo ah iyo runtii fasahaad qof kasta meesha uu joogo mas-uuliyad gaara uu isu saaro nabadgelyada guud ee dalkana qof waliba halka uu joogo uu ka ilaaliyo gaar ahaana nabadgelyada dhalinyarada waalidiintu aada isaga xil saaraan dhibaatooyin badan baa dhaca munaasabadan ciidda dhalinyaradu runtii farxadday la talax tagta dibadda loo baxaa in layska ilaaliyo macaashida iyo waxyaabaha runtii acmaashi wanaagsaneed aynu soo samaynay inaga xumaynayaan in aada iyo aada looga feejigaado waxaan kusoo gebagabaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo ilaahay subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo ummadda reer Soomaalilandna nabadgelyada ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu manaystay inaynu ilaahayna ugu mahadnaqno subxaanahu watacaala haddaynu ilaahay mahadnaqno wuu inoo siyaadinayaa nabadgelyadeennana aynu ilaashanno aada iyo aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu arsame telefishinka star magaalada Hargeysa.